halkan aan ku suganahay waa goobta shirkadda safarsame modern bus ay ka degan tahay arwa ganacsiyada sagaalada ee Soomaaliland oo maalintii shalay si toos ah u furantay. Shirkadda safarsame oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dhinaca socodka gobollada Soomaaliland ayaa soo bandhigaysa adeegyadeeda kala duwan, waxaana halkan ku sugan shaqaale daayira oo dhalinyara oo ka mid ah madaxa sarsare ee shirkadda, kuwaasi oo u adeegaya bulshada. Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlgelinta ama mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ku soo dhoweynaya, bal nooga warrama adeega maanta aad haysaan iyo waxyaabaha dadka u soo kordhisay toddobada cisha ay socoto carwadu. Walaal aad uu mahadsan tahay maxamedow, adeegyada aan ku soo bandhigano carwadan ee aanu kaga qayb qaadayno shirkadda waxaa ka mid ah inaanu ku soo bandhigi doono abaalmarin. Abaalmarintaasoo ay ku mutaysan doonaan macaamiisha shirkadda safarsame raacda. Waxaanu kaloo jecelnahay inaanu ku soo bandhigno bakhtiyaa nasiibkaas oo ay ku mutaysan doonaan safarro bilaasha iyo hadiyado. Shirkaddu waxay kaloo ay doonaysaa inay carwadan ku soo bandhigto shirkadda inay furtay gobollada galbeedka Gebiley, Wajale, Borama. Bulshada u sheegaynaa inaan muxuu ahay toolay safarradii galbeedka aanu furnay macaamiishayada. Bandhigga carwadan waxaan ku soo bandhigi doonaa maanta hadduu Ilaahay ka dhigo. Muxuu ahay toolay bakhtiyaa nasiib, kaasoo electricity iyo tikidho bilaasha iskugu jira. Waxaan leenahay macaamiishayda horow kaale ayaa soo gaadha nasiibkiinan. Waxaan kaloo idiin haynaa application mobilekii, kaasoo aad gurigaaga adoo fadhiya iyo meheraddaada adoo jooga aad kaga goosan karto tikidhada xafiiska. Waxaanu ku leenahay macmiil mar walba waxaanu ku dadaalaynaa sidaad safarkaaga horumarin lahayn. Sidoo kale adeegii biyaha ACG baabuur cusub oo waxaan ku dhahdaayay lidii keenay oo waxaan ku dhahdaayay safar raaxa leh ku mutaysan doontaan iyagana. Insha allah adeegyo badan ayaanu soo wadnaa insha allahu. Waxaanu aad iyo aad baan islaamina soo dhawaada ku soo dhawaada insha allah. Safarsame waxaa maanta ay sheegtay in dadka ay u soo kordhisay adeegyo abaalmarina, sidoo kale bulshada loo qaadi doono safarro application qofku isagoo gurigiisa aan dhaafin oo ka dalban karo tigidhka gaariga ka goosan karo. Bal waa tahay waxyaabaha kale dheeraadka waxaan ugu soo dari doonaa Cabdirasaaq soo dhow. Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay maxamed. Carwada ganacsiga Soomaaliland oo markii sagaalaad lagu qabanayo ahna markii u horreysay burco, annagana ah markii u horreysay aanu ka qayb galo. Siday labadii mas-uula hore idin sheegeen, waxaanu kaga qayb gelaynaa abaalmarino aanu bixinayno oo ay ka mid yihiin hadiyado iyo sidoo kale tigidho friiya, alaab frii lagu qaadi doono haddii qofku ku guuleysto. Waxaan intaa ugu dari lahaa oo aan in yar ka taaban lahaa adeegyada ay shirkaddu qabato oo ay ka mid tahay inaanu macaamiisha u hayno basas yaryar oo raaxa ah, oo adeegyada ay ka mid tahay adeega 4G oo aad bilaash ku helaysa inta safarka aad ku jirto, adeega qaboojiyaha ama ACga oo aan laga baqtiinayn inta safarka aad ku jirto isagana, iyo sidoo kale biyo friiya oo aad ku heli doonto lacag la'aan oo aan ugu talagalay macaamiishayada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan salaamayaa saxaafadda Maxamed Mooto ugu horreeyo iyo weliba ahlwadanadiisa, waad mahadsantahay walaal. Anigoo macmiisha safarsama aad baan ugu dhowahay, mar kastana waan ku xidhanahay shirkaddan 24 saac, waqti kasta aan taraag u baahdaa maherkiisa ama meel kale. Waa shirkadda keliya aan raaco, safarkeeduna wuu fiican yahay. Waxaan bulshooyinka reer Burco ugu bishaareynayaa inay safarsame mar walba ku xidhnaadaan. Safarsame waxay la tallaabsanaysaa tiknoolajiyada casriga, waxay soo kordhisay application baabuurka, waxaad ka dhexelaysaa adeega 4G oo inta uu safarku socdo aad isticmaali karto, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddu. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen basas yaryar oo dadku raaxada doonaya inay ku safraan. Marka anaguna waxaan leenahay sidoo kale safar raaxa leh ku qaado safarsame. Waa mahadsantihiin. Waa Maxamed Mataan Gabalaax Maxamed Mooto, Sahan TV gudaha carwada sagaalaad ee Soomaaliland.